nin la ixtilaalay oo la guumaystay waddankiisa isagoo jira konton sano maxaad ka malaysanaysaa xaqiiqatan waxa keliya ee laga sugayo ayaa ah inuu raadiyo nolol xorriyad ku dhahan tahay weliba ammaanna uu la jiro isagoo arintaasina baaraya inta no ka dhiman noloshiisa balse ka warama haddii ninkaasi uu yahay nin go-aan adag iimaanna alle ku manaystay waa sheikii mujaahidiinta cumar mukhtaar kaasi oo jiray sannadkii toddobaatanaad ee cumrigiisa iyadoona mid ka mida dowladaha adduunka ugu quwadda iyo awooda badanna ay u diyaarisay ciidamo aad u xoog badan si ay usoo qabtaan shiikhaasi waa cumar mukhtaar sheikii mujaahidiinta iyo libaaxii saxaraha kaasoo go-aankiisa ku qaatay inuu iska dulqaado gumaysigii talyaaniga isagoo ku hadlay oraahyo aada u kooban oranayeyna waynu dagaalamaynaa maxaa yeelay waajib ayay nagu tahay inaan waddada diinteena iyo xorriyaddeenna u dagaalanno ilaa aan soo duulayaasha ka burinno ama aan inagu dhimanno mana haysanno khiyaar kale oo ka duwan arrinta cumar mukhtaar waxa uu dhashay sannadkii kun siddeed boqol konton iyo siddeedii badnaan ee ku taala barqa wuxuuna kusoo barbaaray oo uu ku soo karay guri cizo iyo sharaf udub dhexaad looga dhigay oo akhlaaqda muslimiintu ay dhinac kasta ka jirto iyo weliba tilmaamahoodii aadka u wanaagsanaa oo ay ka soo qaateen xarakadii sanuusiyadda ee liibiya isagoo agoona ayuu barbaaray aabihiisu wuxuu geeriyooday isagoo aad u yarshaa cumar mukhtaar intii uu ku jiray safarkiisii xajka wuxuuna labadii sawiil kala dardaarmay waa maxamed iyo cumare saaxiibkiisii axmed al kharyaani kaasoo ilmahaasi mas-uul ka ahaa wixii intaa ka dambeeyey kadibna geeyey ma daraso lagu barto qur-aanka kariimka ah kadibna sheekh cumar mukhtaar wuxuu ku biiray macadkii daraasaadka isagoona halkaasi daraasaynayay siddeed sano kana cabayay oo ka daraasaynayay culumta shareecada islaamka sida fiqiga xadiidka iyo tafsiirka sida caadada reer liibiyana kadib waxa uu ku biiray xarakadii sanuusiyadda saxaraha liibiya waxay markhaati ka ahayd dagaaladii halista ahaa ee faraha la isaga gubtay kuwaasuu cumar mukhtaar uu la galay kuwii kusoo duulay wadankiisa iyadoo halkaasi dhiigga shuhadada uu aad u buux dhaafiyey halkaasina ay ka soo muuqdeen calaamadihii ciziga iyo sharafta muslimiintu waa ay u dhabar adeegeen soo duulayaasii waxayna gaarsiiyeen khasaaro aysan weligood ku riyoon inuu soo gaari doono muslimiintuna waa ay adkaysteen iyagoo aad uga tabar yaraa kuwii kusoo duulay ee talyaaniga iyadoo muslimiintu awooddoodu aad u yareed aad ay ugu adkaysteen dagaaladii ay la galeen talyaaniga ee ka dhacay saxaraha dagaalada uu gelayay sheekh cumar mukhtaar waxa ay u badnaayeen wax carabiga lagu yiraahdo alkarru walfar ama ku dhufe ka dhaqaaq sheekh cumar mukhtaar ma uusan haysanin ciidan nidaamsan laakiinse wuxuu u badnaa dagaalka loo yaqaano xarbul cisaabaadka ama ku dhufee ka dhaqaaq maxaa yeelay mujaahidiintii uu watay ma aysan haysan hubka iyo weliba waxyaabaha kale oo ay haystaan kuwii ay la dagaalamayeen ee talyaaniga wuxuu ahaa hogaamiyihii mujaahidiinta ee gobolka barqa kadib markay ka insixaabeen cuhmaaniyiintii oo cadaadis aad ugu xoogan uga yimid dhanka yurub sidoo kale mutadawiciintii waxay ka insixaabeen masar iyo kuwii kaleba iyadoo cariiri aad u xoogan kaga imaanayey dhanka ingiriiska kadibna talyaanigii ayaa go'aan ku qaatay oo ku fakeray inay weerar aad u xoogan ku qaadaan buurta cagaaran ama jabalul akhdar waa halkii uu joogay sheekh cumar faaruuqe laakiinse waxaa la jebiyey jabkii ugu xumaa sidii loo jebiyey oo kale markii ay isku dayeen inay guumaystaan fazaan jabkaasi wuxuu sababay in isbeddel siyaasadeed lagu sameeyo xukunkii nidaamka ee talyaaniga waxaana yimid xukunkii aadka u faafay ee uu hogaaminayay musolini kaasi oo u magacaabay ninkii lagu magacaabi jiray jaraziyani isagoo kaalmeynayo guutadii badolo kaasi oo jeclaa inuu wada hadal la galo sheekh cumar mukhtaar si uu u ogaado macnawiyaadkiisa iyo weliba waxa uu ku fakarayaba waxa uuna weydiiyey su-aashan isagoo leh waa maxay shuruudda aada hordhigaysaan si aad ula heshiisaan xukuumadda talyaaniga sheek si cumar faaruuq wuxuu ku jawaabay shuruuddu waxay tahay inay talyaanigu soo faragelin arrimaha diinteenna inay waddankeenna ka baxdo badoliyo markaasi waxa uu ogaaday inuu ninkani yahay imaam weyn oo mujaahida kaasi oon ka noqnoqonaynin go'aankiisao-anaasina wax faa'iido ah uguma jirin talyaaniga dagaalo aad u xoogan oo lagu hoobtay ayaa markaa kadib ka dhacay libiya una dhexeeyey muslimiintii iyo talyaaniga iyadoona libiya laga jaray waxyaabihii dibadda uga imaan jiray oo idil talyaaniga ayaa waxa ay sameeyeen waxyaabo aan weligeed taariikhda lagu arkin xitaa iyagoona ku dilay mandiqadda barqa iyo daraabulos oo keliya wax ka badan nus milyuun qof iyadooy talyaanigu horumar wanaagsan ka sameeyeen qabsashadii ay qabsadeen magaalooyin badan sida magaalada jagbub oo kale oo ay ka musaacadeynayeen ama ay ka kaalmeynayeen ingiriisku laakiinse waxaa haray sheekh cumar mukhtaar oo dagaalamayey oo jihaadayey iyadoo ay jirtay inuu ahaa sheikh aad u weyn oo toddobaatan sano jira isagoo haysta konto nin oo dagaalyahano ah ayaa lagu kadiyey awood aada u xoogan oo dhanka cadowga ah iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal aan isku dheelitirnayn dagaalkaasi dhexdiisa fursaantiisii iyo ciidamadiisii badankood waa la dilay isagana waa la dhaawacay oo waa la qabtay isagoo maxbuus ah laakiinse ma aysan garanin markii ay dib ka ogaadeen way la ordeen waxayna geeyeen xabsiga iyagoo halkaasi ku hayay afar maalin kadibna maxkamad ayaa la saaray isagoo maxkamadda gudaheedana taagnaa una adkaystay sida buur culus oo aan laloodi karin oo kale si geesnimo leh ayuu halkaasi ku taagnaa dhammaan mas-uuliyadda wixii ka dhacay halkaasi oo jihaad ahaa oo dhan dusha ayuu saartay waxayna go-aan ku gaartay maxkamada talyaanigu in la dilo iyadoo ay e jirtay in cumrigiisu ka badan yahay toddobaatan iyo saddex sano maalintii lix iyo tobanka sebteembar sanadkii kunsagaaboqosodoyosaddex saac oo subaxnimo waxay fuliyeen talyaanigu magaalada banqaazi xukunkii shanqinta ee la soo lalmiyey sheekii jihaadka sheekh cumar mukhtaar oo cumrigiisa kusoo qaatay jihaad dheer oo aada u qaraar iyadoo talyaanigu halkaasi soo xaadiriyeen dad aada u farabadan si ay u daawadaan xukunka lagu fulinayo sheikh cumar mukhtaar sheeqani aadka u weyn aad ayuu ugu faraxsanaa gaaridda iyo helidda shahaadada markii shiiqa la geeyey halkii lagu shanqin lahaa o laguna lalmin lahaa diyaaradaha talyaaniga ayaa dul heehaabaya halkaasi iyagoona buuq ku furaya dadka si aysan dadku u maqlayn waxa uu ku hadlayo sheekh cumar mukhtaar si deggan oo xasiloon ayuu ku koray halkii lagu shanqin lahaa inta uusan ku dhawaaqin shahaadateynka waxa uu yidhi oraahdan annagu isma dhiibayno waan guuraysanaynaa ama waan dhimanaynaa tani maahan ugu dambayntii balse waxaa imaan doonta inaad la dagaalantaan jiilka soo socda iyo weliba jiilka ku sii xiga balse aniga cumrigayga waa uu ka dheeraan doonaa cumriga iyo da'da ninka aniga hadda i shanqinaya ee ilalminaya alnasumar mukhtaar hadalkiisu ugudambeeyeywaxa uuahaa شهادتين كا او كل لو قررت جينا يردنك الله سبحانه وتعالى انو كو ارزاق جندي <تتصفيق> يا نفس إن لم تغفري لا تجزعي آه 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 آه. يا نفس إن لم تغفري لا تجزعي وإلى موعدك